magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti waxaa ka furmay shir u dhexeeya madaxda dawladda federaalka Soomaaliya iyo Soomaaliland oo doonaysa inay goosato. Waxaana shirkaasi looga hadlayaa si labada dhinac isugu afahmi lahaayeen meel isugu afgartaan. Dawladda Soomaaliya ayaa doonaysa midnimo halka Soomaaliland ay raadinayso madax bannaani. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ayaa ka aragtay dhiibtay shirkaas iyo rajadooda. Waxaan u arkaa horta fikir aad u wanaagsan, kaasoo mirihiisa aan ka filnayn mid wanaagsan ay yihiin. Soomaalidana waxay ku wanaagsan tahay mar waliba inay midoobaan. Haddii ay tahay Soomaaliland iyo Soomaaliya, annaga magaca waxaan ka naanay Soomaaliya. Soomaalina waa mid qura kaana wadda waxaan ka sugeynaa inaan natiijo fiican aan ka helna, taasoo ah inay labada dhinac ku midoobi doonaan. Anigoo ah magacayga Abubakar Cabdiraxmaan Yuusuf, ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan magaalada Jowhar, ka tirsan yacni maamul goboleedka Hirshabeelle. Haddii aan ka hadlo fikirkayga ku aadan yacni wadahadallada ka socda dalka Jabuuti ee walaalaheena u dhexeeya labada dad ee walaalaha ah, Soomaaliya iyo Soomaaliland, runtii aad baan usoo dhoweynayaa wadahadalkaas. Aragtideyda marka aan aniga aan cabbiro, waan jecelahay runtii in Soomaaliya labadaas walaalaha inay midoobaan, dal iyo dal oo mid ah ay noqdaan. Aragtideydaas runtii aniga aad baan usoo dhoweynayaa, waxaana ka rajaynayaa Ilaahay idinkiis inuu noqdo shirka hadda socdo midkii ay Soomaaliya ay ku midoobi lahayd. Runtii waxaan aad ugu mahadcelinayaa dawladda Jabuuti ee walaalaheena in badan ka qayb qaadatay in Soomaaliya xasilinteeda iyo nabadgelyadeeda iyo isu soo dhowaanshaheeda. Walaalaheen reer Jabuutina aad ayay ugu mahadsan yihiin. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa madaxweynaha sharafta leh dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele, wadahadallada ka qayb ah. Runtii waana soo dhoweynayaa, aad ayaana u rajaynayaa wadahadalkani inuu ka soo baxo, yacni wadahadalkii lagu guuleystay uu noqdo oo natiijo weyn inuu ka soo baxayaan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa injineer Saalax Maxamed Cali. Waxaan ka tirsanayaa qoyaanada gobolka Shabeellada Dhexe, khaasatan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa socda baryahan hadhalaanta ugu weyn ee suuqa jirtana ah shirka caalamiga ee ka socda jamhuuriyadda walaalaheena ee Jabuuti, kaasoo u dhexeeya Soomaaliya iyo Soomaaliland. Run ahaantii shirka waa soo dhoweynayaa maadaama ay muwaadin Soomaaliyeed. Soomaaliland waxaan ka codsanaynaa, annaga waa isdhibnay oo 24 saac waxaa naga taagan dhibaato, dagaal, dil joogta ah. Waad aragtaan dhibkaan isku heyno ee walaalayaalow nala midooba sidii berigii lixdamaadkii aad nala midowdeen. Run ahaantii dowladda federaalka Soomaaliyeed ee uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo, waxaan ka codsanayaa qof markuu dhaliil qabo in loo tanaasulo. Walaalaheena waxyaalo badan in laga qanciyo aan jeclaan lahaa, haba ugu badnaato dhibta ay sheeganayaan laga soo bilaabo 30 sano u dambeysay, cadaadiska faraha badan ee lagu hayana laga khafiifiyo. Qofka markuu dulman yahay waa loo dhimriyaa. Dowladdana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhaweeya oo u dhimriya. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulankaas aad aan ugu faraxsanahay. Kulan midaynta Soomaaliyeed ma aho, kulankaas aad iyo aad aan raalli ugu nahay. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed qalbigeeda ha u soo jiido, annagana raalli aan ka nahay odayaasha Soomaaliyeed haddaan nahay. Insha Allah idinkan dhalinyaradiina dadaalaysana khayr idin rajeynaya insha Allah, wabillahi tawfiiq. Maaha markii ugu horreysay oo Soomaaliya iyo Soomaaliland ka wada hadlaan arrimo ku saabsan masiirka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, waxaad si moodaa in labada dhinac mar walba ku kala aragti duwan yihiin soo laabashada Soomaaliya iyo madax bannaanida ay doonayso Soomaaliland. Cabdixakiim Xalane, Raadiyaha iyo Telefishinka City, magaalada Muqdisho.